hawlgalku maanta aan u nimid wuxuu ahaa arrinta jecibow. Waxaa lagu garaacay altaleeri ciidamada infantry-ga ee isugu jira ciidanka xoogga dalka iyo maxaan kura waxaa altaleeriga ku garaacay waxay ahaayeen ciidamada admis, khaasatan kuwa heel walaal ee Jabuuti. Dhankaas ayaa xoog u garaacay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maxaan ku yiraahdaa ciidanka deegaanka dib u xoreynta la yiraahdo awalna macawisley la dhihi jiray oo iska barbar diridaya ayaa gacan adag saaray maanta. Waxaynu ku soo gabagabowday guul. Waxaanan rabaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waradeeru haddaan nin jabay laga faa'iidaysan ma nin mitad ayaa laga faa'iidaysan karaa? Waa maya dadka Soomaaliyeed shabaab waa jabay ka faa'iidaysteen, ha ka saareen dhulkooda, ha israaciyeen. Israacin buu joogaayey, israacinuu jooga, ha israaciyeen. Waxaa mahadcelin mudan oo aan rabaa inuu mahadceliyo sorry ciidamada heel walaal, khaasatan kuwa reer Jabuuti ee qarixii beledweynena runtii qayb ilbaax la ka qaatay, fashiliyey gaariga u dambeeyey, toogtay asoon soo gaarin taargetkiisii ee burburiyey. Haddana maanta artilleeri ku garaacay oo u burburiya ciidamada Soomaaliya inay si lixaadle uga adkaadaan nimanka la yidhaahdo argagixisada ee shabaab, waa u mahadcelinayaa. Waxay naga mudan yihiin inaan u mahadcelino. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa shukri calaa waajib, qofkaas waajibkiisa gudub. Maya qof kasta oo shabaab gacan ku dhuftay waa u mahadcelinaynaa, khaasatan ciidanka heel walaal waa u mahadcelinaynaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta oo aan garanayno inay laba sano abaar ku jireen, oo aan garanayo duruufta ay ku sugan yihiin, oo aan garanayo inta bilood ay dagaal ku jireen. Waxaan leenahay Ilaahay baa idin abaal mari kara, idinma abaal mari karna anagu. Khasaare badan lagu gaarsiiyey shalay argagixisada deegaanka Jicbow, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka iskaashanaya. Waxa waaye waxaan dhihi karaa jab lama ilo waana ku gaaray meeshaas, waayahan dambana jabka sidii u gaarahayay. Waxaana rajaynaynaa in guud ahaan argagixisada gobolkan laga weyn doono, guud ahaana dalkeena laga weyn doono insha Allah diilaya. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.